waxa weey dawladda Soomaaliya ha i maqasho, dawladda Ethiopian ha i maqlaan, beesha caalamka ha i maqlaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaah. Magacayga waxaa layiraahdaa Aadan Sheekh Abayle. Anigu waxaan ku noolaa Ethiopia, Addis Ababa. Dawladda Ethiopia in badan baan usoo shaqeeyey. Waxyaalaha aan usoo shaqeeyey militariga, kuwan hadda makalaakeeli leeyahay waan soo maray, intelligence-ga waan soo maray. Marka xilliga hadda la joogo, kuwa hoose dawladda intaan aan isku dhacnay yaa muddo hadda 2 sano aba shaqo kuma jiro. Laakiin isbeddelkan Dr. Abiy hoggaaminayo isbeddel fiican waay. Marka hadda waxyaalaha Soomaaliya ka dhacaya oo dhan, kuwii TPLF-ta ahaa iyo kuwa oo taageersana oo haddaba dawladda Ethiopia laftarkeeda kuwa ku jiro oo Soomaaliya caganimadeeda inay isku istaajinin kuwa ka shaqeynayo badan baa jira. Marka sidaa awgeedba anigu ummadda Soomaaliya waxaan farniin u jeedinayaa Soomaalidu dawladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoggaaminayo iyo kuwa oo macnaha la tartamayaba war ayitaanka Soomaaliyeed ha laga taliyo, qaranimada Soomaaliyeedna ha laga taliyo, qabyaalad iyo quruna ha laga baxo. Dawladdani hadda cagaheeday isku taagtay, qaababka hadda laakiin loo majaxaabinayo ha laska dhaafo. War TPLF baa idinku jirta, war Soomaaliya TPLF baa idinku jirta. Aniga hadda xamar baan joogaa, Muqdishoan joogaa. Inay TPLF ay ku jirto maxaa ku cadaynaysaa? Waxaan ku cadaynayaa waxyaala kuwa oo dawladdan isbeddelka hadda xisbigan barwaaqo oo Abiy hoggaaminay kuwa ku jira oo TPLF u shaqeynaya jira, magacyahood iyo xabad xabad baan u sheegi karnaa. Laakiin aniga waxaan oranayaa Soomaali oo Muqdisho joog, shaqooyinkii loo soo xilsaaray dawladda u soo xirsaartay intay iska dhaafeen iyo siyaasadda Soomaaliya ay ku dhex jiraan, kuwa Kenya baa ku dhex jira, kuwa Ethiopiana baa ku dhex jira, kuwa beesha caalamka leeyahay baa ku dhex jira. Marka Soomaaliyey aniga waxaan idiin sheegayaa kuwa xagga dawladda jira iyo kuwa musharaxiinta ah iyo dawlad goboleedkaba waxaan idiin sheegayaa ayitaankiina ka tashaba. Marka kuwa shaqada loo soo diray oo shaqo kale aaday, magacyadooda wax lagu sheegi karaa? Magacyahooda waan sheegi karaa, laakiin hadda waa sir. Dawladda Soomaaliyana ma kulmin, kuwa kalena garabka oo la tartamayana ma kulmin. Inaan iska sheego xoogaho ma doonayo, laakiin waan sheegi doonaa haddii la yiraahdo. Dawladda Ethiopia Dr. Abiyna waan u sheegaynaa, dawladda Soomaaliyana waan u sheegaynaa, shacabka Soomaaliyana waan u sheegi doonaa haddii la yiraahdo. Waxaa jira oo kuwa Ethiopianka oo dawladda Soomaaliya iyo shacabka ku dhex jiro, dawladda Soomaaliyana waan u sheegi doonaa, Ethiopiana waan u sheegi doonaa, beesha caalamkana waan u sheegi doonaa inay faragelinta Soomaaliya kala baxaan, waan cadeyn doonaa. Laakiin haddu midiyada waxa weeye dawladda Soomaaliya ha i maqasho, dawladda Ethiopian ha i maqlaan, beesha caalamka ha i maqlaan, ha i maqlaan shacabka Soomaaliya, shacabka Ethiopia dhammaantood ha i maqlaan baan midiyada usoo fariistay. Weliba isma qarinayo, macal telefoonkayga lambarkiisaan midiyaga ka sheegayaa, mad walbaba ha isoo waco. Marka sidaa awgeedba aniga waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliya iyo dawladdaba
waa liidinku jiraay bismillaahir rahmaanir rahiim dhaha quraan akhriista madnimadiin soomaaliya qaabka aad ugu tashan leedeen ay taankiina falowgeeda gala waxa igu kalafay aan kuwi hoose aan isku dhacnay aniga shaqada waan ka tagay shaqada waxaan aan ugu tagayna systemka dawladda ku socoto lagu ma socdoba macnaha sirkaal sirdoon aha marka kuwi aan isku dhacnay way daba joogan waxay ii daba joogan inay afduub iyo dil iyo waxyaalahan ii geystaan marka sida awgeed ba baraha bulshada inaan dhigo ama media soo fariisto waxa igu kalafay dawladda Soomaaliyan ha i maqasho dawladda Itoobiya Dr. Abiy iyo ku xigeenkii Damaq Mokonen ha i maqlaan qaabkii aan iskugu iman lahayn oo labada dawladeed dhexdooda bilaayo baa taalla oo waxa laga shaqeynaya TPLF iyo junta sida Soomaaliya iyo Itoobiya iskugu dhici lahayn falowgeeda laga shaqeynaya marka sida awgeed aniga baraha bulshada iyo media waxaan u soo fariistay in sida dawladaha Itoobiya iyo Soomaaliya igu maqli lahaayeen oo wixii jira oo intelligence-da ah ama ma ahe dhabta ah in aan ugu sheegi lahaa falowgeedii ayaan u soo fariistay marka sida awgeed ba in fariintaas dawladaha iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Itoobiya ba hal iga gaarsiyo assalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته